dhammaanta ka furmaya kala fadhiga 15 ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxana furaya saddex dastuur ku qoran madaxweynaha dowladda Puntland dana Saciid Cabdullaahi dani ee waxana ka soo qayb galaya madaxweynaha hoggaanka dowladda Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo ku xigeenadooda iyadoo lagu falanqeyn doono xukuumadda saaradka ee gaadhay ee kamid ahayd in dowladda federaalka gabi ahaanba dowladda Puntland aysan aqoonsanayn isla markaana aysan la shaqeynin hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wakiilada oo ah kuwa dejiya isla markaana soo saara shuruucaha dalka ama maamulka Puntland lagu dhaqayo ayaa laga filayaa go'aanka ay ka qaataan inay ku raacaan go'aankii uu qaateen xukuumadda dowladda Puntland uu garwadeenka yahay Saciid Cabdullaahi Dani. Puntland ayaana sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan aqoonsanayn madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ballamaha kala duwan ee dowladda iyadoo ku eedeysay inay jebiyeen ahdigii u yaalay dalka Soomaaliya ee ahaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Kala fadhigu halkan ayuu ka socon doonaa wax allaale iyo wixii kusoo kordha inta uu socdo kala fadhiga 14 ee golaha wakiilada iyo qaraaraadka ay gaari doonaan limaanada ee golaha wakiilada ee matala ummadda Puntland. Wuxuu ka socon doonaa halkan oo ah hoolka baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaad si toos ah aad ugala socon doontaa telefishinka caalamiga ah dalsan. Anigu waxaan ahay Xaaji Cabdisabre, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka baarlamaanka oo goor loo ku fulin doono kala fadhiga 14 ee golaha wakiilada. Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. Wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta. Beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay. Ma aha lugta beelay ee waa Premier Mastercard. Ay, sorry, way waan sabaxday. Iska ilow xuduudaha ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto. Khidmad la'aan.